wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laisla dhexmaraya wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Maan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta kliibkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhexmarayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wada inaan gaarsiino in ay foodan ugu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasay oo ah 12-kii Abriil, kana soo wareegtay 62 sano, in aanu isu diyaarinayno una dabaaldegi rabno. Wararka ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee laisla dhexmaraya wuxuu yahay in ciidanka ujeeddo kale uu wato. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u dabaaldegi rabyo maalintiisi oo ah 12-kii Abriil, ujeeddo kalena uusan wadan. Waxaan ahay dadkii dalka difaacayay, waxaan ahay dadkii mataqaanaya dhiiggooda u horeeyay dalka. Ujeeddo kale anaga aan wadan karno ma jirto. In cadow la dagaalanno, nooc kasta waa noqdo, mid gudaha mid dibadba, ayaa naloo aasaasay naloo dhisay. Fikradda ah ujeedday wataan waxaan sheegaynaa ama aan dadka la socodsiinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ujeeddo kale inuusan wadan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ayagoo had iyo jeerba garab u ahaa ciidanka in aanay marnaba qaadan waxyaabaha ay wadaan dadkaani, oo sida xun u fikiray oo doonaya inay isku diraan shacabka iyo ciidanka isku diran raba. Waxaan codsanayaa aan u soo horjeedinayaa in la qaadan hadalka beenta ah, kutrukuteenta ah, oo aan waxba ka jirin oo la wado, inaan la qaadan baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii aan siino invitationka ama kasoo qaybgelid aan u ogolaano, waan soo dhaweynaynaa maalintaas qiimaha iqaayaha badan leh inay nagala soo qayb galaan. Haddee ummadda Soomaaliyeed ayagaan u halgameynaa, u dagaalameynaa dartoodii, dalkeenan u dagaalameynaa in aanan mataqaanay naga baqiilin hambalyada iyo ka sheekeeyaan meel walba waxtarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay iyo haddaba iyo mustaqbalku wixii laga rabo.